aan rabaa arinta imaaraadka waa cadow soomaaliyeed waxay u dalayeen waxa way hal wax kaliya soomaaliya haday dekada yeelato oo la horumariyo meeshaynu ku naalo iyo meesha dubai port ku taalo waa la kala yaqaanaa waxa u dhexeeya adduunku halkan u imaanaya haddii deke laga dhisameeyo calulo weyn haddii laasqore laga sameeyo haddii berbere la horumariyo haddii hobyo la horumariyo haddii kismaayo la horumariyo haddii xamar la horumariyo waxa weeyaan imaaraadku wax kale ka fikirayaan iyo boosaso meeshii soomaaliya tusaale ahaan war ummaddan afar dekedood kaliya ku filan afar dekedood la sameeyo oo la yahaa turkiga oo kale waddan inaga naxaya maleeshiya inta la yimaado shan dekedood inta la dhiso la yihahdo shantaa dekedood aynu lacag ka qaadano waddamada laan laagan aan lahayn ee diyaarka ah ee aanu naqaano anagu ma turkiga iyo maleysiya waad u ogolaatay inay dekedo soomaaliya ay maamulaan oo ay dhisaan imaaraadka maxaad ugu diidaysa maamulaan uma ogolaan waxaan u ogolaado keliya inay noo dhisaan oo na caawiyaan sida caadiga oo annagu aan la nimaadno dekedaan doona noocay tahay meeshay ku taallo aan la nimaadno oo dowlada ikhtiyaar leh ikhtiyaar yeelataan raba anagu tusaale ahaan nimanka la yidhaha imaaraadku waa cadow soomaaliya waan ku celinaya waxa alla waxay qabteenna soomaali u shaqayn mayso nin soomaaliya oo qabiil oo meel jooga hub la siiyey ninka soomaaliga ma maqlayo cadow kale ku dhex jira ma maqlayo waa kuwa hadda wareegaya caalamka wareegaya leh waxaanu ahayn midda labaad khayraadkii aan ku celiyo soomaalidu leedahay ama dabiici ha ahaado ama mid la sameeye ha ahaado bannaanka looma saari karo laguma qaylin karo cid looguma yeedhi karo ilaa soomaalidu gacanteeda kula soo baxdo taladeeda inagaas kale imaaraadku waxay doonayaan oo keliya inay meelaha intay qabsadaan soddon sannadood qabsadaan oo laisgaraystaan oo konton milyan labaatan milyan soomaalida ku addoonsadaan ilaahay xoolaha ha dhaafiyo weligii qof maana habaare ummadda soomaalida ku dulleynaya xoolaha ay heleen waa kuwii baahnaan jiray xoolaheena aynu sin jirnay ee subagga iyo muqmada aawowa aabbahood baa sheegi jiray iyo odayga sin jiray marka xoolaha heleen bay rabaan soomaalida inay ku gumeeyaan oo ay noqoto meelahani meelaan cashuur lagu qaadin oo ay fadhiistaan soddon sannadood toodana laga soo goosto warqadda adduunkuna halkaa maro oo aan la arag in soomaaliya tahay better root vital root wey soomaaliya ka duwan ruutka ka duwan ka gaaban distanis ahaan ka gaaban oo tiro yar marka dad soomaaliyeed oo laba milyan iyo saddex milyan iyo shan milyan iyo doonaya horordaya oo dilaala haddii soomaaliya la horumarina develop waa inay hay-ad jirtaa wadankan fiiri waa inay jirtaa hay-ad soomaaliya developmentkeeda iyo horumarinteeda loogu talagalay oo leh oo shaqaynaysa oo la yaqaano oo baarlamanka la mariyo oo dadku ka doodaan oo wasiigulaha wasiirada la mariyo oo uusan madaxweynu gaar u ahayn oo wasiir u ahayn oo guddoome gool u ahayn waa in la qeexaa dowlad goboleeda waxay yihiin waa in la qeexaa xuduuda ma jiraan soomaaliya xuduud ma kale leh marka adeer taas aan u qabaa